iyadoo la fulinayo go'aankii ka soo baxay shirweynihii amniga qaranka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir waxa uu hirgeliyay xafiiska amniga caasimadda kaas oo xarig ka jiray kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka mudane Xuseen Maxamed Nuur waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya saraakiisha laamaha amniga iyo madax kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa soo dhaweeyay xafiiskani isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulkii ugu horeeyay ee dhaqan geliyay go'aankii ka soo baxay shirweynihii amniga qaranka ee Baydhabo lagu qabtay inaan goobyo ka noqono xafiiskan amniga u qaabilsan gobolka Banaadir oo ka jawaabahaya heshiiskii guud ee lagu soo gaaray Baydhabo shirkii aana golaha guud ee amniga qaranka oo lagu heshiiyay in dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loo xiriiriyo arrimaha amniga meel walba laga furo xafiis amni oo loogu talagalay inuu xiriiriyo amniga iyo xasilinta guud ee waddanka. Marka waxaan isleeyahay xafiiska goobaad oo ama ka jawaaba waxay muujinaysaa marka gobolka Banaadir inuu kaalintiisii runtii uu u taagan yahay, fahamsan inay kaalintiisa marka horta waa hambalyeynaya gobolka. Xafiiskani oo laga hirgeliyey aqalka dowladda Hoose Xamar waxaa ugu horeyn howlaha uu qaban doono sharxaad ka bixiyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka mudane Xuseen Maxamed Nuur. Wuxuu noqon doonaa secretarial office ka shaqeeya horumarinta dardargelinta amniga gobolkan iyo guud ahaan kan qaranka. Waxay la shaqeyn doonaan amniga qaranka uu leeyahay. Xafiiska amniga qaranka oo saaka haddaan furayno waxa uu ku caawinayaa golaha amniga qaranka iyo xafiiska amniga golaha amniga gobolka iyo golaha amniga qaranka wuxuu ku caawinayaa in la isku dubarido, la dhiirigeliyo, lana dardargeliyo howlaha amniga ee ka socda gobolka Banaadir. Waxaa noo qorshaysan dana gobolka Banaadir in gobolku uu hoggaankii uu lahaa uu ka qaato hogaamiyana arrimaha amniga ee lagu xasilinayo magaalada. Si aad la socotiin, waxaa maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey xoogga la saaray in amniga caasimadda la siiyo mudnaanta koowaad. Dowladda dhexana ay runtii ay juhdi badan ku bixisay. Waxaa hadda la soo gaaray iyadoo dowladda dhexay kaashanayso gobolka Banaadir in gobolka Banaadir uu qaato hoggaanka xasilinta iyo amniga caasimadda dalka. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.